Turkiga ayaa ku gacansiiyay cadaadiska caalamiga ah ee looga dalbanayo inay joojiso hawlgalka milatari ee ka dhanka Kurdiyiinta ee ciidamada ay ka wadaan waqooyiga Siriya. Dagaal xoogan ayaa maanta ka socda magaalada xuduudda Siriya ee ku taalla Raysan, iyadoo ciidamada Kurdiyiinta ay isku dayayaan inay sii haystaan magaalada iskana caabiyaan ciidamada kale ee Siriya ee Turkigu taageero. Wariye ka tirsan AFP ayaa sheegay in dagaalka magaalada weli socdo, inkastoo Ankara ay dhowr mar sheegtay inay gacanta ku dhigtay magaalada. Tan iyo markii dagaalku bilowday 9 Oktoobar, ciidamada Turkigu taageero ayaa qabsaday in ka badan 100 kiiloomitir oo dhulka xuduudda ah, hase yeeshee Raysan iyo Sirkani ayaan weli gacanta u soo gelin. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wariyeyaasha u sheegay inay leeyihiin hana laga joojiyo xabadda, isaguna uu ugu jawaabiyay weligeen joojin mayna xabadda, waxaan dhawaan gacanta ku dhigi doonaa dhul ku teesan Manbij ilaa xuduuddeena Ciraaq, ayuu yiri Erdogan. Hawlgalkan ayaa taageero ballaaran ka haysta gudaha Turkiga, halkaas oo dagaal jabhadeyn ah oo sanado badan ay wadeen Kurdiyiinta dalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof. Qasiye Maxamed Cabdi, Star TV.